musiibadii cuqwada ninkan ku habsatay ayaa wali la garan la ayaa meesha ka soo haasiibtay iyo halka ay kaga timi oo ninkan dabeel xagaaba dib u riday talow yaa ilaystay ma aniga ma adiga mise dadkan kale ayaa ilaystay talow yaa yihiin qofka ninka ilaystay hadaba saaxiibadeen muuqaalkeen maanta wax ku arki doontaan ninkani guuldaradii ku dhacday iyo jabkii uu kala kulmay Strickland waxa ay ka dhaheen dadka aad ku falanqeeyay tartamada boxing ee MMA iyo sidoo kale Shane Strickland naftirkiisa arrinkan waxa uu ka yiri xagee uu ku dambeyn doonaa Israel Adesanya iyo dagaalyahan kale oo badan oo meeshan Jarvis Gad ahaa oo hada daaqada ka soo galay markii hore naga gabanayay iyo arrimo kale oo badan oo ku saabsan musiibada ninka ku habsatay ayaan idinku wadaagi doonaa muuqaalkeen saaxiibadeen aad ku xisay tartamada UFC boxing ka la isma caasiyo waa aan keenay Umar Muqtar ay ku caan baxay inuu idin falanqeeyay ciyaaraha boxing ee MMA adiga inuu soo carasay adigu aan shubtay subscribe ta like ti share ti comment intana inoo waamaan aan guda galno muuqaalkeena waa ninkaani ceebti ku dhacday iyo musiibadii ku habsatay iyo ninkan jabku kala kulmay Shane Strickland waa mid aanan hore loo filaynin haddeerna ilaa iyo hadda su'aashayd wali ay taagan tahay sidee waxan ku dhaceen sababtoo ah ninna ma aaminsaneen war hadda dib u tiraaci taariikhda ninna ma aaminsaneen ama dagaalyahan ha ahaado ama kuwa falanqeeyay tartamadan ha ahaado xitaa madaxda UFC iyaga naftirkooda marna ma aaminsaneen marna kuma soo dhicin meenkooda in Shane Strickland uu ninkan garaaci doono sababtan ku sheegaya dhageysi ha degdegin anigu markaan lahaa ninkan sidoo u garaaci doonaa oo aan lahaa waxa laga yaabaa qaybtiina Strickland dhisay ayuu ninkan taageera anigu ma taageere laakiin taariikhda ayaan anigu xusay taariikhda ninkan inuu yahay 4 sano gudahood 11 jeer inuu u soo istaagay title defense intee laga helayaa wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada kooban ee taariikhda noocaas dhigta sidoo kale ninkani middleweight-ka waa ninka ugu sarreeya rankingka wuxuu kaga jiraa number 1 waa middleweight-ka ninkan la dagaalamayo middleweight-ka wuxuu kaga jiraa ranking number 5 nin laba nin oo saa u kala fog run ahaantii Israel Adesanya saa qalad kis kala sababtoo ah balaayo ka fog looma yirto adigoo yasay nin raga looma yirto isaga ayaa u yirtay sababtoo ninkan chance meesha ugu ma banaaneen oo iska nasan lahaa wuxuu sugi lahaa tartamada dhacayo ninka number 1 contender noqonayo oo isaga la tartamay ama wuxuu iska sugi lahaa dirkas WBC inta ka soo kacay laakiin isaga ayaa ninkan doortay halkana keen balaayo aad soo korsatay markay dushkaaga istaagto nasiibkaaga adigu taala Shane Strickland isaga hadii la weydiiyo xitaa muxuu ka dhahay arrinkan wuxuu yiri anigu marka koowaad tartamadaani uma soo galin lacag ka sameey laakiin nolosheyda ayay badbaadisay si fiican u dhageysan nolosheyda ayay badbaadisay oo noloshiisa ay badbaadisay maxay tahay ninkan yaraantiisi wuxuu aanin nolosha ka dhacay drug dealer ayuu ahaa laakiin markii ugu horeysay u farxad helay waxa ay waa markuu saaxadan ama meelaha boxing uu soo galay markii training meesha uu sameeyay uu soo galay gymta waa meesha kaliya uu farxad ka helay xitaa markii suunka dahabiga gacanta loo galiyay banaanka wareysay markii lagu wareysanayay suunka dhulka ayuu dhigay isagoo tilmaamayo inaysan wax qiimo ah ugu fadhinin kaliya isaga farxad kaliya uu helay ay tahay inuu halkan soo galay hal laga baday amyaan laga badin nin riyadiisa iyo rajadiisa nooca tahay iyo nin kale u tartamaya si uu division ka ugu sareeyo isaga ayaa afkiisna u qoray Shane Strickland waxaanu dhahay ninkan waa number 1 dagaalyahanada ugu fiican isagoo sidaas ah ayaa wuxuu dhahay hadana nasiibka ii heeliyay ma garanayo wixii ka ah isaga u taala waa runtii isaga u taala laakiin wuxuu aanu chance kaga wan ka faa'iideystay inkastoo wax ka faa'iideysi badan aanu arkeynin sababtoo ah ninkani hal mar kaliya uu chance ku helay halka marna waa uu ku durduriyay ka badan wax kale ma aanu gaarsiin labadooda wax isma gaarsiin Israel Adesanya dhibta haysta waxa ay ahayd isagana waxa aqligiisa ka buuxa maankiisa tribkii hore oo uu ka badinay Alex Pereira kaartada uu uga badiyay isla kaartada ayuu halkaas soo dhigtay wariigaana waa laga wareegaa wixii shalay ku dagaalamaysa hubkii shalay ku dagaalamaysana waa la bedeshaa shalay oo kala dad kaar ku dagaalamaysa maanta kale waxa la qaataa BM iyo wax lamida hubkii waa la bedeshaa si uu kugu jahwareero qofkan ma adiga striker baa tahay ma wrestler baa tahay nooc ala nooc ata inuu kugu wareeraa la rabaa sababtoo ninka la dagaalamaysa waa la qiimeeyaa waa nin black belt ku guuleystay oo ninkani waa nin boxer ku fiican wrestling kana ku fiican yahay nin noocaas kale marka la dagaalamaysid adigoo sharaftaada ilaashanayo ama yas ama yasine adoo sharaftaada ilaashanayo waa inaad isku day badan samaysid laakiin waxa ma aanu dhinka la iimaanin Israel Adesanya horaana loo yiri ceel jiri jiray jidkiisa waa la yaqaanaa nin dintana dhaxalkiisa waa la yaqaanaa adoo Shane Strickland hadii uu badiyay tay waligeed ay ahaan jeed markay laba nin raga ay meel isugu wada yimaadaan midu may guusha raacaysa ninkay guusha raacdana in guushiisa loo qiro waa lagu qasban yahay Alex Pereira oo faragelin ku soo sameeyay arrinkan waxa uu yiri shalay markii ninkan tartankan loo balamiyay dhammaan dagaalyahanada ka tirsan saxad UFC iyo dhammaan dadka falanqeeyo waxay hadal hayeen inuu Israel Adesanya badin doono laakiin maanta markii Israel Adesanya laga badiyay oo Shane Strickland uu badiyay ninkii aanan la aaminsanin maanta markuu badiyay waxa kaliya aad sameyn kartaan waa kaliya inaad dhahdaan maasha Allah uu badiyay wax lamid waa doon maxaan dhigleen markuu ayay waa la yaabay dee ninku uu badiyay ninka hadduu badiyayna guushiisa u qirina Drakes WC oo isna halkan daaqadan fursad ka arkay isagoo leh
aniga fursad hal la isiyo shalay markii lagu bariyay waa diidanay xagee ku maqnay aniga ayaa fursad hal la isiyo meel kasto iyo goob kasto ahaatee waan u baahanahay in fursad la isiyo shalay markii fursad lagu siiyay kaal la dagaal ninkii lagu dhaxay ku arar soo injir been maadan sheegay horana loo yiri ninko jabkiis ninko farxadiisa way macna israa dhisan yahay hadii laga badiyay oo soo istaagay miya macna waxa dhahay kaal la tartam sababtoo waa wada ogeyay shin strigling inuu yahay nin jilicsan sooma daha sidaa uu weeyso ma kuwa falanqay arrinkan waxay ka dhahayn kalsoonida Israa'il Adesanya iyo Shane Strickland yaay ku badnayd xaqiiqada markii la fiiriyo hadda dib ugu laabtay ani dib aan u eegtay hadda dib ugu laabtay waxaad arkaysaa Israa'il Adesanya in kalsoonida markii loo in isaga ku badnayd sababta Shane Strickland waxa uu ka mood kale ku jiray laakiin markii xirada la isla soo galay face face ayaa noqotay is daba marsadeen oo halkii la rabay inuu Israa'il Adesanya kalsoonidiisa wax ku baabiyo kalsoonidarada isaga ayay ku wareegtay kalsoonidina waxay ku wareegtay Shane Strickland sidaa ayaa lagu dilay waxaana arkaysan idinka ninkan Israa'il Adesanya markuu soo galay iyo markuu xirada dagaal ku jiray laba qof ayuu kala ahaa war xitaa markii tababarihiisa ama la talihiisa markii ciyaarta la istaajay uu la sheekaysanay wuu maqnaa oo wuxuu ahaa absent minded qof meel kale ku maqan wax kale ka fikiray yaani waxa uu cadeed in laga badinayo ma garanay ma yaa la sixray ma miyaa la fuuxiyay aniga kale ma garanay laakiin waxa kaliya ii muuqatay ninkan oo loo tumay sharax ayaa waxaan la lahaa doonba maraysa badan doonba mar sharax baa laga tumay shumalaha jinki ninkan haye si fiican baa looga seeray Shane Strickland gacan baan ku taaganayow sababtoo ah jinki ninkan ku jiray ayaa si fudud uga saartay waxaan ka soo dhigtay taagan oo taagan taala meel la dhiga camal ayaa ninka soo dhigtay ya ismaan lahayn sidana ay wax u dhacayaan sida Shane Strickland oo isaga naftirkiisa u lahaa sidan fudud ayaa ninka uga badin doonta nin walba oo saas u yaabana laakiin waa ilaahay amarkii tartankii markuu soo dhabaaday kadib Shane Strickland waxa uu sheegay in UFC madaxdeeda ay ninkan siiyeen bodyguard uu gaara kadib markii uu soo baxay ciilkay u qabeen reer Australia reer Sydney ciilkay u qabeen ayay markuu banaanka u soo baxay ku furfurteen sababtoo ah waxay iyagu dhan wateen xitaa taageerayaash meesha soo bux dhaafiyay 18 kun qiyaas aan kor u dhaafay iyaga xitaa midna kuma jirnay aaminsanaa in Israa'il Adesanya laga badin doono dhammaantooda waxay daba taagnay ku doofeenayeen Israa'il Adesanya waqtigan la joogana Hamza Chamaif Moyane ninkan nin kale oo loo barbardhigi karo striker lama helin hadana laakiin way dhacday waxaana la ogaaday meesha ka jilicsan yahay meesha ka jilicsan yahay waa la saamiyay hore loo yiri doofaar waraabaha aad buu uga cabsan jiray waraabaha baqi jiray markaas waxa la dhahay ninkani si uu ogaado geesahan halkan ka taagan labada faan inay yihiin miciyo wax ku qaniini karo in kale markaas waraabii wuxuu dhahay adiguna mari qaniin anna maran ku qaniinaya isagoo markaa tijaabinayo labada faan halka ka taagan bal wax lagu qaniini karo waraabaha dhinac uu ka goostaa markuu dhahay tripkaaga way gooso labadii faan umbo labada dhinac kala mariya hadaba geesa doofaar sahansan caadi bay noqotay hadaba Israa'il Adesanya waa la sahmiyay sababtan waxay tahay ninkan in laga badin karo saddexdi dagaal ee tartan uu galay laba kamid waa laga badiyay labada kamid laga badiyayna waxa laga wareegay suunka daabiga oo mar waxa kala wareegay Alex Pereira hadana waxa kala wareegay Shane Strickland suunkan daabigan isna mucjiso kale ayuu noqday middleweight-ka saddex ciyaarood oo isku xigta ayaa marba ninku guuleysanay markii uu horeeyay saxa Israa'il Adesanya ayaa wad waa laga qaatay waxa ka qaatay Alex Pereira uu ka soo ceshtay hadana waxa ka qaatay Shane Strickland waxaana la sugayaa rematch in labadoodan dib loo soo celin doono Israa'il Adesanya rematch-ka aad buu aad adag yahay inkastoo maalinka uu hurdayay waxaan filayaa in indhaha loo furo waxaa indhaha u furay waxaan filayaa markaan inuu noqon doono libaaxa dhabta ah ee saxada UFC gaar ahaan middleweight-ka dooda kale ee meesha taagan waxay noqotay war ninkani miyaa la siin doonaa rematch-ka mise fursadan waxaa loo bandhigi doonaa dagaalyahanada hadda ku soo biiray saxada UFC ee middleweight-ka uu ka mid yahay Hamza Chamaev Paulo Costa oo ka mid yahay Drake SWC Shane Strickland oo maanta ku xaragoonay doodaas ayaa hadda taagan ayaduna waxaan filayaa in la keen doono oo weliba la siin doono rematch-ka Israa'il Adesanya sidoo ka dhawaajiyo madaxweynaha UFC Dana White dadkoo dhan ay wada sugayaan xitaa arigu kamida dadka sugeeyay waana wada sugeeyna insha Allah taala in goor dhow ay dagaalkaas u dhici doono reer Australia waxaan leeyahay I'm sorry hadii ninka taageerisan leedahay ka qaaday dad guuldarada aqbalo noqdo saaxiibadan aad ku xiisay tartamada UFC boxing marka aad xasuusi hadaan channel-kan subscribe noo ahayn nagu soo biiro subscribe saar oo furo gambaleelka si aad noo la socotid muqaalada maalinlaha halkan soo ringno waayadan dambe insha Allah taala muqaalada lantaas ayaa noo soo wada insha Allah waxaan si gaar ah ugu soo dari doonaa insha Allah qaybaha boxing-ka iyo kickboxing-ka iyo sidoo kale wrestling-ka oo iyaduna aan wali qaban qabadeed ku jiro laakiin waqti uu isaamixi la aawad aan wali ugu soo darin ee saaxiibadeena intee muqaal kale qurux badan ka kulmay hadii kaga tagaya fi amaanil